Bismillaahirrahmaaniraxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu daawadayaal ku soo dhowaada warka soomaali cable oo idinkaaga imaanaya istuudiyaha magaalada nairobi anigoo cabdulaahi axmed cali ayaana u diyaaraha qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorkaroonna waxaa ka mid a xafiiska howlgalka qaramada midoobe ee soomaaliya ayaa war waxa ay ka soo saareen qaraxii maanta oo kale 14-kii oktoobar sanadkii 2017-kii ka dhacay iskuuska zoope ee magaalada muqdisho shaki ayaa waxaa laga muujinayaa in khayraadka ugu badan uu ku jiro cabirka badda ee kenya loo xukumay ciidamada booliiska ee maamulka hirshabeelle ayaa maanta magaalada jowhar waxaa looga furay tababar ku saabsan amniga doorashooyinka afar sano kadib soomaalida oo weli la nool xanuunkii iyo murugadii uu ku reebay qaraxii 14-kii oktoobar sanadkii 2017-kii ka dhacay iskuuska soobe ee magaalada muqdisho haddaba maanta waa sidee muuqaalka goobtii musiibadu ay ka dhacday warbixin gaara ayaanu idinkaaga haynaa maxkamadda sare ee dalkani kenya ayaa waxa ay amar ay ku joojisay adeega huduma number qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goor dhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba balse ku soo dhowaada qadar adeega bulshada shaki ayaa waxaa laga muujinayaa in khayraadka ugu badan uu ku jiro cabirka badda ee kenya loo xukumay warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada muqdisho saleebaan xaaji axmed raage kadib go-aankii 7-aadkan 12-kii oktoobar ka soo baxay maxkamadda cadaaladda adduunka go-aankaas inta badan badda waxaa loo xukmiyey soomaaliya hase ahaatee in yar oo ka mid a cabirka badda waxaa loo xukmiyey dhanka iyo kenya 12 meyl ayaa lagu sheegay inta ku soo aaday dowladda kenya khariidadaas cusub oo ay soo saartay maxkamadda cadaaladda adduunka soomaalidu inta badan waxay soo dhoweeyeen go-aankaasi uu yahay mid saxa dadka soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintana ay ku wada qanceen hase ahaatee waxaa farta lagu gudayaa 12 mayl ee dhanka iyo kenya iminka u jihaysatay in khayraadkii ugu badnaa uu ku jiro cabirka iminka dhanka iyo kenya loo xukmay aqoonyahan cabdiraxmaan maxamuud xasan oo la hadlay telefishinka somali cable waxa uu sheegay in marka la eego kheyraadka iyo shidaalka laga helayo aaggaasi in 12 mayl ee dhanka iyo kenya loo xukmiyey in hadda shaki laga qabo in kheyraadka ugu badan halkaasi ay ku jiraan dhowr blog ayaa la og yahay dhulkan lagu muransan yahay inay ku jireen arrintaas jawaabteeda anigu hadda si cad uma bixin karo dabcan waxay ku xiran tahay in la hayo maabkii oo macnaha ceelashu ama blokiska meesha ay ku yaaliin bositionka ay ku yaaliin maabka ah marka la helo iyo go-aanka maxkamadda maabka ah labadaasa la isbarbar dhigayaa marka laynka oo hadda jeexan oo xuduud badeedka ah oo kenya iyo soomaaliya ah oo maxkamaddu go-aamisay ceelashaas dhanka ay ka jiraan markaasa la ogaan karaa ceelashu waxay leeyihiin coordinates wax la yidhaaho ama pointis lool iyo dhig ah marka pointiyada ay ceelashu ku yaaliin maabkooda marka la fiiriyo iyo go-aanka la gaaray marka la isku barbar dhigo ayaa la ogaan karaa marka aniga hadda technically ma hayo ceeshu meesha ay ku jireen laakiin dabcan dowladda soomaaliya waa haysaa inay dadka u sharxaan shacabka soomaalidu su-aashaas aaday muhiim u ahaan lahayd oo macnaha waxyaabahaas ay dadka ka shaafiyaan ceelasha waxaa dhici karta laynka korkiisa inay ku yaaliin qaar ka mid a inay kenya ay raaceen dhulka oo hadda ayada dhankeeda maray dhanka soomaaliya inay wada jiraan waa macquul salaamaan xaaji xamdiraagi soomaali cable muqdisho afar sano kadib soomaalida oo weli la nool xanuunkii iyo murugadii uu ku reebay qaraxii 14-kii oktoobar sanadkii 2017-kii ka dhacay magaalada muqdisho gaar ahaan iskuuska soobe haddaba maanta waa sidee muuqaalka goobtii musiibadu ay ka dhacday waxaa booqday warbixintana magaalada muqdisho inooga soo diray wariyahayaga ismaaciil aadan bariise qaraxii 14-kii oktoobar 2017 ka dhacay magaalada muqdisho gaar ahaan isgoyska kilomitr 5 ee soobe waxuu ahaa qarax aan weli soomaaliya ka dhicin mid la mid ah isla markaana murugo fara badan ku beeray qalbiyada ummadda soomaaliyeed xaaladda cajiibka ahi waxay ahayd mugdigii noo muuqday ayaa dadkiina meesha ku dhaawacmay ka muuqday dhammaan waa wada gubteen xaalad aad u argagax badan dhimasho badan jawi xataa dadku isku caawi karaan inaysan jirino dadkii eeriyada ka dhawaayo dhami ay wada baabi'eenay ahayd afar sano ka hor maanta oo kale 14-kii oktoobar 2017-kii waxaa halkan ka dhacay qaraxii ugu weynaa soomaaliya kaasi oo loo adeegsaday gaari nooca xamuulka ah
waxa halkan ku nafaayay dad tirooda lagu qiyaasay ku dhawaad 1000 qof waxana sidoo kale ganacsiyada halkan soo gaaray burbur xoogan kaas oo laga dareemay jawiga halkan oo ah isgoyska kilometer 5 ay soo be sanad waliba xilligan oo kale dawladda Soomaaliya waxay xusi jirtay qarax 14 Oktoobar balse sanadkan ayaanan muuqanin saansan lagu xusay 14 Oktoobar arintaas waxa ay dad badan ay u soo weynayaan khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhaxgalay hoggaanka dawladda federaalka Soomaaliya ee madaxweynaha iyo waliba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya qaar ka mid ah dadkii halkan goob jooga ka ah xilliga uu dhacay qaraxa oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka warbixiyay sida uu ahaa jawiga 4 sano ka hor xaaladii ka dhacday isgoyska Soobe oo loogu magac daray 14 Oktoobar ee runtii xaaladu waxay ahayd aad u murugo badan dhimasho badan ay ka dhacday dhaawac tiro badan uu ka dhacay dad badan ay ku agoontoobeen kuwa badan hantidoodii ay ku waayeen isgoyska Soobe markii aad timaadid ilaa iyo hadda 4 sano kadib waxaad dareemaysaa gaabkii dadka ee maalintaas dhacay weli inuusan soo laaban dadka nool runtii waxaan isleenahay waxa ceeb ku ah oo runtii in aan dib isaga wareysano u baahan dadkii maalintaas naga dhintay oo aan weli suuqyadii ku soo laaban hantidii ku burburtay oo aanan weli si fiican u dayactirin ayaan ilowni oo aan xuskeedii la qaban wayay xilliga uu qaraxa dhacay halkee ku soo anigu waxaan joogay isgoyska number 4 waxaan joogay tiim saaxiibahan meesha wada joognay runtii aad ayay u argagax badnayd arrimaha annaga noo gaaro private-ahan haynay markii ay xaaladu dhacday area-da dhami waxay noqotay area burbursano wada mugdi ah runtii markii dambe aan meesha soo gaarnayna xaaladda cajiibka ay waxay ahayd mugdigii noo muuqday ayaa dadkii meesha ku dhaawacmay ka muuqday dhammaan wada gubteen xaalad aad u argagax badan dhimasho badan jawi xataa dadku isku caawi karaan inaysan jirin dadkii area-da ka dhawaayo dhami ay wada baabi'eenay ahayd waa kartay sidee adiga gaar ahaan kuu saameysay dad qaraabadaada ama dad saaxiibadaada ahaan waxyaalaha ka soo gaareen ma jiraan runtii dad badan oo saaxiibo ah dad badan oo qaaliya aqoon yahana ah ayaan ku weynay oo aniga saaxiibo gaar ay ahaa waxaa ka sii murugo badnayd dad badan oo waalidiina oo halkii qof u dhaqdhaqaaqay uu ka dhintay awlaad badan oo halkii qof oo aabahay u dhaqdhaqaaqay uu ka dhintay marka argagixeed wax la koobi kara maayo wax Soomaali oo dhani ay wada ogaayeen ilaa iyo haddana damqashadeedii la wada dareemo wixii meesha ka dhacana waxay ahaayeen masiibo qaran waxa ku dhintay dad aan garanayay dad saacado ka hor xafiiskayga ka soo tagay oo aan aqaanay waxay runtii wax lagu tilmaami kara ma laha markaan soo baxnay oon meesha nimid waxaan ugu nimid meel dhul gariir ka dhacay oo aan xataa qarax keliya ku sinayn marka dee waa murugo sanad kasta markii 14 Oktoobar la gaaro dadka urkutaaladii hadba ay xusuusanayaan waxaan rajaynaynaa dalkeena nabad iyo barwaaqo uu baxo in laga baxo qaraxyada iyo dhibaatada iyo mashaakilka ku jira dalka ehelada dadkii ku nafaayay qaraxii 14 Oktoobar ayaa markii ay marayaan halkii uu ka dhacay qaraxaasi ee Soobe waxa ay dareemaan murugo fara badan waxaana ilaa iyo hadda goobaha qaar ka muuqda burburkii soo gaaray xilligaasi Ismaaciil Adan Bariis Telefishinka Soomaali Cable magaalada Muqdisho xildhibaanada guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka oo kulan gaara la qaatay mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka Gabiley ayaa waxa ay cabasho ay ka muujiyeen maayirka warkan waxaa faahfaahinaya wariyaha magaalada Hargeysa nooga soo warrama Cabdiraxmaan Ibrahim daba xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa guddida dabagalka ilaalinta musuqmaasuqa ee golaha wakiilada Soomaaliland u soo gudbiyay eedeymaha musuqmaasuq oo ay ku eedeeyeen maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin waxaanu ka gudbi dhaqaale ahaan gudoomiyahayaga ka codsanay inuu soo gudbiyo xisaab-tirsanadeedkii 2022 si aan uga dhaqaaqno markaa oo aanu maadaama oo miisaaniyadda 2022 aanu sabaynayna ay ku xiran tahay in ay xidha miisaaniyadii koreyso ka duulo inaanu helo xisaab-xirkii markaa ee miisaaniyadii 2022 uu noo soo gudbiyay markaa gudoomiyuhu miisaaniyadii xisaab-xirkii 2022ka 12/9 ee 2022ka runtii halkaa markii uu noo soo gudbiyay waxa soo baxay khaladaad badan san horba u sheegnay iyo madmadow xisaab-xirka ka muuqda waxa muuqatay in qarashkii miisaaniyadda loogu talagalay loo isticmaalay si ka baxsan sidii loogu talagalay waxa lagu celiyay dhowr jeer oo warbaahintan ka maqlayay walaalkayoole waa daras miisaaniyaddu waa run waa daras dakhligu waa daras kharashkuna waa daras
لكن لبيه توم بلاط بالله قط على جلعي تضاو بلاط ده كده ما يسوا وحويان وحويان محل جور هنجرني يا بمشي تجمدي تلا والله ليه سيد حساب حركة محو هاي يعني هاي نك موقتها وحساب حضي إن تضاوية طبعا مدح هي مدحيين هم مدحية دي خرشات كيها والسعوسين تها أي دمادين أو لجلعي أو فدراف لعكه بحسن ميسانيده أو كهوري ما يسوا قطب كافرية سجاشنات حرف كيسه ايه وسي عدو قيحية إن أن قولها قد قفولينتا قد دا شوكتا دا يو قولها دقانكم من نبا أنا استعمالي كارين خرشات ميزانيتك بحصل وصوا بدين قولها لقو يرشو تاسا مركان نوصوا بحضي إن محوة هايي قدوميو مركا كوبادو استعمالي لعق ميزانيتك بحصل وكو تكريفة لأوده ده تضبية طبان هرناي أسان قلين لعق تودنو اسكو قين تهالكن دكو ميزانيت كو ريشن تورنو أي كو حسن تاي حلبان محمد أبي بيصدو كل حلبان حسن أغال لو كمي دا قد داسي أي حلبان ندا أشي غيين كلو ملقا نطنان نوصلين تاسي كو إديين وسما سقا آد مارتي آد كتر شميسان إن آد وحودي أدون تانو إسلان تا عد عيد فرددا إيد دلد دير عد عيد اسكي حكسين إسا شلمات كالغا سوقا ديا إن أي ميل ونك سمرتو إذكا إيو آخردين إيو بلشدا بمدول بوحيو تاي و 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 ayaanu wixii waajib ka yaga iyo ama doodan qabnaan ku dhameysanayna actually waa arrin wanaagsan iyo dareen wanaagsan weeyaanu de midna idinkana inaad maad aragtay hada nidaamka sharciga maraysan ina xaaladda dadjisano wax la yiraahdo laga wada shaqeeyo sidii xeegana xeego ku noqon lahayd ilkana ay ku nabad gelin lahayn waa waajib aan gudigani waa gudi gahay shaqada ugu balaaran marka laga hadlayo waajibaadka golaha wakiilada xaq wuxuu leeyahay inuu dhageysto shacabka inuu dhageysto xaq wuxuu u leeyahay mudanayaasha goliyaasha deegaanka uu dhageysto xaq wuxuu u leeyahay inuu cid su'aal ka weydiiyo isagoo intervention sameeyo oo faragelin sameeyo isagoo cid wax weydiiyo isagoo warar hoose helay waxa uu leeyahay Abdulrahman Ibrahim Television ka Somali Cable Hargeysa ciidamada booliska maamulka Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar waxaa looga furay tobabar ku saabsan amniga doorashooyinka warkan waxa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyaha Galiban Laki saraakiisha ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle loogu dhaafray tobabar ay ku baranayaan sidii ay kaga qayb qaadan lahaayeen amniga doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadooda ay tahay gobolka Shabeellaha dhexe ee dhawaan ay ka dhici doonto magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxana halka uu tobabarka ka furmayay goobjoog ku ahaa gaashaan أحمد علي أي بكر حوغيها قدها أبنها قرنكا دورشوين كفدرال كصوماليا كاشان لسري حسن دعسو حسن قدوميها قدها أبنها دورشوين كدولد قبلات كيرشبيل وزيركا وزاردة أريمها قدها دولد قبلات كيرشبيل محمد علي عالي وغورين وحقوبتك هاللي قاشان لسري أحمد علي أي بكر حوغيها قدها أبنها دورشوين كقرنكا فدرال كصوماليا إذن كربا مركا أدوح برانيسان سرطة وحا أدوح برانيسان وحجسان سرتو آدي مهمت هاوي ومسير كدل كدورشوين كان ما أنت صعدا ومسير كدل كأولية وسلوشين ككلية دل كان أولية إنه دورش آد حالا إذا كربا مركز دورش هذا سرت هذا إن الجرعان هذا كقبطان عقلجين كلية هي مسيح دين عاد كويسان عدنا هذا كلا شيء كيسانين وحاجرية شو هؤلاء كلا دوانا دي يلان دون تان قار كمبيوتر يكو شغين دونا قار خادي يكو شغين دونا قار ميل كلا استاقي دونا ووحدة إرارين دونا هؤلاء كلا دوان ايا دي يلان دون تان هلا دين كربا قفوال بهوش اولي يهي سرتي ده انو قعان تمريك تاقو هايو sidoo kale waxa asan dhinaciisa ka hadlay gaashaan la sare xasan dhiciso xasan gudoomiyaha gudiga amniga doorashooyinka dowlad goboleedka hirshabeelle waxa tabar laga furaa hirshabeelle
جوهر أو عاصمة دي هي بلد ويني لباس ميلاد أي كده عيسو الدور شدو أي سوى تجرا ما أنت وحلو غفرة تبى بركي حفيزك إسكحرها دور شويك جانتي جروب سنتر وريش سنتر أو أه إسكحريه دور شويك وحلو تلا جلي دتك الله فرا أنا وحيك كوبيهين أفرت قفوت لباتن قفوت الله غفرة أي بلد ويني إلا باتن قفوت الله غفرة أيه جوهر وحنا تمنا كسيا يو أفر يو نو يميت معلمين أفر معلمة أو هجامين أيو جنرال أحمد أي بكر أو أسوق أو نسوق جاري حقنا وحالله در أفر معلم لوكله أسوقنا كل إنه كنا لوكله بوليس كأسوقنا هجامين أيو أو تابر كسي دهنا تدك كقب جلا كش غي دهنا جاب تدور شد أيك دعيس مدن وسيد لباتن كاس قفوت يلا باتن كأفر تكاس قفوت بحالله قط لجاري إنه كش غيان دور الشدة كده عيسى هيرشبيل قارن وحكش قيها يان جابها أي كده عدنا تدور الشدة يا حفيز كلاجه وجامي هايو أبنك وحيش قدرني تتكاس تتك كش قيلا هولكي أو شقده جده كش قيلا هاي وحي قلادة هردعة سيقول دبته كان سيقول هرت كان أنت بلا باري دانو يه حفيز كده تك كوجا ميلا يجون على باري دانو إسكارتينتي يا قرب كي كمبيوترات كي أنت عايز يسوي كوبيهين مدير وزير كسر دو وما سنتاي شركة عطانا فريد دونا وما سنتا. وقدم بين وحسن كيسا كهلا وزير كوزارة دارمها جودها دولة قبلات كير شبل محمد علي علاء. أنا وأنا وحنا إذا هو أتخينا هدي إلهي كرال إن قد إنا أت أود داشان أو أتكو أت أتك أتكيساتان سيد أتصير تاس أدو حفيد لهذا وحن هو هدي أتصير تأذنكو إلى لسان amniga guudna laga shaqeeyo doorashadu waxay u dhici karaysaa si loogu talagalay turkuna waa noo furan yahay liban abdulle maxamed liban la kiban somali cable tv caasimad dowlad goboleedka hirshabeelle magaalada jawaar hay'adda al-ihsaan ayaa mashruuc lagu qodayay 10 ceelbiyood waxa ay ka fulisay deegaanka badarwanaag ee dowladka magaalada hargeysa warkan waxa faafayntiisa magaalada hargeysa inoo soo diray wariyaha abdirahmaan ibraahim hay'adda khayriga al-ashaabo foundation ayaa ka bilowday mashruuc 10 ceelbiyood deegaanka badar wanaag oo ka tirsan degmada sabo wanaag eelashan oo loogu talagalay in dib u dejin lagu sameeyo dadka saameynta ku yeelatay abaarihii kala dambeeyay ee soo maray Soomaaliland si ay wax uga beertaan isla markaana uga warabsadaan xoolahooda nool ugu horeyna waxa halkaas ka hadlay Asmaa Cabdiqaadir Umar Xaashi oo ka mid ah qoyaanka deegaanka waxaanu faahfaahin ka bixiyay baahiyaha deegaankan uu qabay mashruucani maanta oo ay taariikhdu tahay 13kii bishii 10aad labo kun iyo koob iyo labaad aynu ku daafuri doonaa insha Allahu ta'ala mashruuc ceelala oo ka kooban 10 ceel oo ay ka faa'iideysan doonaan beeralayda deegaanka magaalada Badarwanaag ee dooxada Luguud oo run ahaantii 10 beerood ay ka faa'iideysan doonaan beerahaasna ay halkan joogan mulkiilayaashii iyo qoysaskii run ahaantii ka faa'iideysan lahaa tabkaasi iyo midhahaasi sidaan u arkayna inuu halkan u taaganahay mashruucani waa mashruuc aan uga mahadnaqayno xiliban Jamaal Aadan diiriye wax qabadkiisa uu durtaba ololaha ku galay inuu deegaankii midha ku soo celiyo oo dadkii wixii ay ku doorteen ay ku ballan qaadeen hay'adaha khayriga dawladda iyo cid la cid kasto oo deegaankii wax uga keen karaba inuu ku soo hoggaamiyo oo deegaanka keeno marka run ahaantii sagana aad iyo aad baan xilibaanka ugu mahadnaqayna kaalinta durta wax koolka ee uu deegaanka soo gaarsiiyay mashruucan ceelasha ah anigu Cabdiqaadir ahaan waxaan ku jiraa dadka ka faa'iideysan doona maadaama deegaanka beer ku leeyahay sidii ay hay'adu ugu la dardaarantay waxaan mashruucan biyahan inaannu daneyno inaannu ka faa'iideysano inaannu daryeelno oo dunyaduna ay nala wadaagi doonto insha Allahu ta'ala gudoomiyaha hay'adda Al-Ashaabo Foundation ee fulinaysa mashruucani Sheikh Shu'aib Yusuf Ibrahim ayaa ka hadlay ujeedada mashruucan waxa kale oo ballan qaaday in hadii dadku deegaanku ay ka faa'iideystaan mashruucani inay ku dhiran doonaan mashaariic kale oo muhiim ah anigoo ku hadlaya magaca hay'adda Al-Ashaabo Foundation oo ceelashan maanta deegaankan keentay waxa aanu wadnay 10 ceel oo aan ugu talagalnay deegaanka Badar Wanaag ciyaalashaasi waa ciyaalal
تبرع داي كسو بحيين وجددنا اي تاهي ان لغا فايده استداد يحولا انتبا وجدد اللبادنا اي تاهي ان دادكو اي وحكولا صوبحان او ديگان كان مركا وحلقو بيرتو ان ايال كستا او لغا فوليا مركا بيرهان هادا اينو لحجوغنو وحال دون ايا اينو نغدا ايال وحصو سارة او امد اي كفايدو وحانا نبالان قاضي ان شاء الله تعالى عدة كفايدي ستا ايال كيدا اللغو صو نقضو يساو قوفكي وحويان وحتر موشي إن هايدو أي سيقع عن قبان دونتو وقدام بين وحان آدي آدو مهد نقيا حلبان شمال آدن ديرية وددال آدي آدو بادن قيليي سيدي ديگان كاللوسو قارسين لها إيو أغا سماع عبد القادر عمر حاشي ويساو نددال آدو بادن وحويان حي أدى إنتا وحويان كالهد لي هوشان آدي آد بيو مهد سنيهين دينكو دو وحال كاسيكا اللي حلبان شمال آدن ديرية إيا حلبان إسماعيل موسى الشيخ آدن ولغا صوتور تي ديگان كان وقيبوين كاقاتي كينيستا مشروع عني وحان برشيدة ديگان كاسي وقباقين نيكا فايديستان مشروع عني هايدن صحابة فونديشن و runtii hay'adii ugu horeysay mashruuc ugu ballaarnaa keenta deegaanka Bandarwanaag aanay runtii hore u dhicin hay'ad ka fulisay mashruuc intan leeg mashruucana ahaa mashruuc dadkan deegaanka aad ugu baahan yihiin maadaama xoolaha ay yaraadeen xilliga abaaraha oo dadkani xoolo ku filan haysanin waxay culays badan ku hayeen inay u soo hayaamaan magaalooyinka oo dadkiin iyagana culayska shaqale iyo dhaqaale la'aanta ka jirta iyo xanuunada duugii kala xiray فهر با تواقف و حوالي كب حندول فرديان انتا سي عمل مغاليد كرادين ايان لكن اندادكي ديگان كيدان يرتها بيه هالكان دقو كينان اي حولو دا كوار عبسان لحايين اي وحكو بيران لحايين بيه نظيف تهيق نفتو ديو عبي لحايين اي رنتي و مشروع عادي عدوين عادبان هاي دقو مهد علين اينا ان نسكد دينا ديگان كمحا عدوكي تشري و حالي غانا لحوش عمال نرتو لشيدو ان سحارة دا تمان لدا iyey good kelena dhuxa waxa lacag badan oo dhaqaale badan saxaar tamaandho soo saartay ajir baa kugu jira faa'iido kugu jirta wax nadiif ah weeye xayawaan gubi meesid dirtiina wad badbaadin sayrulkii deegaanka qurux badan ilaahayna si marka waxaan ku bedelayna dhuxi wax beerashayna ku bedelayna taabki fara badan dhuxa ku bixinaysan imika laga bilaabmay wax xaraashi doonta iska iibinaysa een faashki iyo gudinti iyo bahalihi waxa diibsanaysa yaambo iyo majarafad iyo waxaan ku beerano hadnaqle saxaaba foundation oo maanta ka hirgelinaysa dooxa lugood ee degmada Badwanaag Sabawanaag ayaa mahadle waxa kale oo aan u mahadcelinaynaa saxaafada iyo cidii kasta ka soo qayb gashay ka qayb qaadatay waan u mahadcelinaynaa halkan garabkayga waxa taagan xildhibaan Jamaal oo aan isku sidkanayn markii aan ololaha ku jirnay halkan waa meelahay aan codka ugu badan ka hadlay aan aad noogu ololayn jirnay ugu dambeyntina waxa halkaasii ka hadlay dadka deegaanka ee ka faa'iideysan doona mashruucan oo mahadceliyay cid kasta oo ka qayb qaadatay mashruucan hay'adan halkan ugu keenteen maanta xildhibaanada iyo odayaasha iyo qolada hawshan ka qayb qaadatay sida runtu tahay horta hay'adan oo kale oo 10 ciil in wada tooxan iyo luguud nooguma imanin maanta waa tan ilaahay waa tii koobaad ee ilaahay keeno anigoo ah ninka beerta la dhex taagan yahay ku magacaaban magacaygana la maxamed ibraahin caabi waxaan mahad u dirayaa ilaahay weyn ee abuuray ee koonka iyo mulkiga iyo hantida bale abdulraxmaan ibraahin telefishinka somali cable hargeysa maamulka degmada Burtinle ayaa waxa ay ka jawaabeen hadal dhawaan ka soo yiray gudoomiyaha degmada Xarfo oo sheegay in xuduuda degmada Xarfo uu yahay bartamaha degmada Burtinle warkan waxa ay noo soo diray wariyaha Ahmed Cabdi Qani Iglaami gudoomaha wasaaradda waxbarashada Puntland ee degmada Burtinle Cabdul Cabdi Budeya ayaa si kulul uga warciyay hadal dhawaan ka soo yiray gudoomiyaha degmada Xarfo ee gobolka Midug oo sheegay in xuduudka u dhaxaya degmada Burtinle iyo degmada Xarfo oo labaduba ka kala tirsan gobolka Nugaal iyo Midug uu yahay maqaaxida Cabdi Xasiis Shibane oo ku taala degmada Burtinle iska duwaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Burtinle oo la hadlay TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable ayaa tilmaamay in hadalka ka soo yeeray gudoomiyaha degmada Xarfo uu yahay waxba kama jiraan isla markaana uu yahay xuduudka u dhaxaya degmada Burtinle iyo Xarfo deegaanka Cali ku yaalada waa sidoo hadalka u dhigay waxaan markii hore
oo iyadana degmada qaadatay xilligii dawladdi Allah uu naxariistay Cadde Muuse ee hada xarfa tuulay noqonaysa marka xuduuda degmada Buurtinle iyo xarfo u dhaxeysa oo rasmiga ahi waxa weeye Cali ku yaalad mar labaad iyo mar saddexaad ee waxaan leeyahay gudoomiye xarfo hadalkaas raali gelin ka bixi Ahmed Cabdiqani Iglami wararka Somali Cable Buurtinle maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa go'aan waxa ay ku joojisay adeega Huduma number warkan waxa faahfaahinaya wariyahayaga Abdiftaax Maki Samatar maxkamadda sare ee dalka ayaa soo saartay go'aan ah in hanaankii lagu daahfuray adeega Huduma number waa mid aan waafaqsanayn sharciga marka loo eego xeerka 2019 ee ku saabsanaa ilaalinta macluumaadka waxaana go'aankan ku dhawaaqay garsoore Joris Ngaho oo hoosta ka xariiqay in aan wax qiimeyn lagu sameyn saameynta ka dhalan karta qorshahan ka hor inta aan la bilaabin hase ahaatee waxay maxkamaddu mid aan macno lahayn ku tilmaantay raxfaan lagu gudbiyey oo lagu doonayay in lagu joojiyo adeega kaarka Huduma maadaama dawladda dhexe ay horey ugu sii tallaabsato oo ay jiraan shakhsiyaad kaarka la siiyay Maadka Katiba Institute ayaa maxkamadda geeyay kiisu ku dalbaday in barnaamijkan la istaajiyo hase ahaatee dawladda ayaa raafaan ka qaadatay taas oo ugu dambeyn go'aan laga soo saaray wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka ayaa maxkamaddu ku amartay in la timo inay la timaado qaab qiimeyn oo lagu xaqiijinayo in nidaamkan uunan wax saameyn ku yeelan doonin ilaalinta xogaha khaaska ah ee muwaadiniinta dalka Huduma number ayaa loo gol lahaa in dadweynaha lagu fududeeyo adeegyada aasaasiga ee dawladda iyadoo halkaar uu qofku isticmaali karo in waxyaabo badan loogu qabto Adifta Ahmed Kismatar Televisionka Somali Cable TV magaalada Nairobi Xafiiska howlgalka qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa war waxa ay ka soo saareen qaraxii maanta oo kale 14kii Oktoobar sanadkii 2017kii ka dhacay iskuiska Zoope ee magaalada Muqdisho warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Muqdisho ee nooga soo warrama Saleeman Xaaji Axmed Raagi maanta oo kale sanadka markii uu ahaa 2017kii magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay isgooyska Soobe qarax weyn qaraxaas oo ahaa kii ugu xoognaa ee dhacay isla markaana galaaftay ku dhawaad 1000 qofood hanti badanna baabiyay waxay ahayd maalin madow oo dadka Soomaaliyeed saameen aan wanaagsan ku reebtay isla markaana taabatay qof walba oo Soomaali ah mahadhada iyo xanuunka ku reebay qaraxii Soobe ee dhacay 2017kii dadka Soomaaliyeed sanad waliba dib ayay xusuustaan maanta oo kale oo ku beegan 14 Oktoobar waxa maanta qaraxaasi maalinta dhacay iyo saameynta uu ku keenay ummadda Soomaaliyeed warka soo saaray xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya qoraalka soo baxay xafiiska ANSOM waxaa looga hadlay qaraxii maalinta dhacay iyo waliba doorka qaramada midoobay oo la sheegay in iminka ay Soomaalidu la xusuusanayso dhibaatooyinkii maalinta gaaray qoraalka soo baxay ANSOM waxaa lagu yiri iyadoo Soomaalidu maanta ay xusuusanayso sanad guuridii afraad ee qaraxii Muqdisho ee 14kii Oktoobar 2017kii kaas oo sababay dhibaato iyo burbur badan ayay bahda qaramada midoobay ee Soomaaliya waxay xusuusanaysaa dhibanayaashii iyo kuwii dhaawacmay waxayna barbardhigtaagu muujinaysaa baaliri dhammaan Soomaalida xusuusta maalintan oo Soomaalida iyo gudaha caalamkaba laga dareemo ayaa dadka Soomaalidu waxay tahay maalin aan qalbigooda ka goyn isla markaana saameyn ku keentay noloshooda waxaa maalin qura la waayay oo geeriyooday boqolaal qof sidoo kale waxaa baaba'ay hanti badan gurimad dhowr bil socday ayaa waxay sababtay in dib hantidii dadka loogu soo celiyo hase ahaatee waxaa jira weli dad nolol iyo geeri lagu laayahay oo la rumaysan yahay in qaraxaasi ay ku baxeen Salaaman Xaaji Axmed Raagi Soomaali Cable Muqdisho qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaar ah studiyada magaalada Nairobi waxaan idin warramayaa anigoo Cabdullaahi Axmed Cali aniga dhammaan wariyashii kala qayb galay dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo